marka maanta waxaan sheegaynaa ama aan halkan ku sharaxaynaa qof faayinaa coin liiraado ama airdrop liiraado ama bot liiraado .coin .coin hadii aad u baahan tahay waxa kali kartaa telegram keenna waxaad ku qoraysaa qaan qabad innovation marka .coin qaybta bink ayaa tagaysaa wuxuu ku jiraa qaybta labaad afraad ay qaybta saddexaad ayuu ku jiraa waana kana waa dhibicdaas ay ku qoran tahay .coin markii aad .coin soo furtid waxaan marka isla fahmaynaa .coin-ka muxuu yahay sideen loo kala qaataa sideen loo furtaa hadda waxaa ogaada sida loo furto sidoo kale lacagtan warar badan ayaa kasoo baxay oo ah waqtiga saxda oo la furi doono iyo qaabka loo furi doono qaabka loo furayana way kaga duwan tahay lacagaha kaleete marka inaad fahanto aa muhiima marka wejiga lacagtaa soo gashid waxaa xaq u leedahay marka ugu hore in wax yar lagu siiyo oo level 1 ah kadib meeshaas in ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa waxaad heli kartaa inaad xkooda ama twitterkooda aad flow dhahdo oo 10,000 xabo lagu siiyo sidoo kale communitygooda aad gasho oo telegramka oo lagu siiyo 10,000 xabo sidoo kale bonusi ayaa jiro oo invitationka ah iyo sidoo kale web 3 app ayaa jiro yes coin lacagta la dhahaa iyagana waxay leeyihiin maxaa ladhihi jiray wada shaqeynaya ka dhexayso iyo bony app iyo play catsan intaasna lacagaa ku heli kartaa markii intaas aad kasoo laabatid waxaa tagaysaa posti ay ku dhufanaysaa intaas meeshaan posti ku qoran tahay ahaa gacanta kaaga dhicin qaybta hoose uma jeedo oo kam oo suun ku qoran tahay DTC mining nimankan waxay rabaan sida bitcoin camal ama BTC inay DTC noqdaan waxay kusoo qoreen community telegramkooda ama twitterkooda kusoo qoreen waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan noqono lacagta labaad ee lagu hadalahaynta badan yahay hadda bitcoin waxaa loo soo gaabiyaa BTC iyagana waxay dhaheen waxaa loo soo gaabin doonaa lacagtana DTC ama .coin marka soon waaye level 1 kane waxaa 10,000 xabaa lagu gaari doonaa marka intii aan la gaarin sii badso waxaaga oo 10,000 kun kormar marka portfolio ayaa jirto qaybta portfolio daa gashid lacag waladka waxaa lasoo degaysaa ton la yiraahdo sida waladka ton loola degane youtube-ka ay ku jirtaa xaggaas kasoo daabo iyo freeska aad iska ilaalinaysid kadib connect ayaa leedahay mar dhow iidana claimka ayaa la furi doonaa oo qaybta inaad waxaaga dhibcyada qaadatid meeshaas ay claim qoranta hadda oo suun qoranta ayaa la furi doonaa markii la furo qof walba buuxiis ayuu qaadanaa marka kan oo keliya muhiim waxaa ah inaad in ku dhufatid oo lacagahan saddexda xabo aad qaadatid labaad 20,000 maxali jir 24,000 ilaa iyo meeshan 60,000 ilaa iyo 10,000 xagga ah 20,000 waa kor mari kartaa 10,000 ay doonayaan marka xaggaas ayaa ku dhufanaysaa meeshaas hal gacan ku garaaca ama laba gacan wixii aad rabtid waxaa kuu buuxsamayso levelkaas kore oo 890,000 ana ii marayso ayaa kuu buuxsamayso laakiin waa limit time waaye qaybta hoose ee socota ujeeda daqiiqadaha qaybta energy-ga markay dhamaato wuu kaa istaagaa daqiiqada ayuu kuu qabanaa 20 ama 30 inta lagu qabtay intaas kadib ayaa kusoo laaban kartaa marka waxaa rajaynaa in .coin iyadana xoogga aad saartid waladkaagana aad ku xiratid weliba lacagtan waxay dhaheen coinka hadda kor noogu muuqdo lacag ahaan ma laysku sii doono waxay soo saari doonaan warkaas waxaan kasoo ogaanaynaa tusaale waxaan tageynaa communitygooda tageynaa intanaga bixi .community tag warka waxay dhaheen wakana this is the main token .coin ecosystem DTC waa dhaheen milestone 3 waa iyo exchange-yada oo topka ah ayaan waxay dhaheen exchange-yada topka ayaan his kula jirnaa oo aan soo aan maxalli jirin kusoo day doonaa marka ability to mine DTC in aad maxalli jirin mine gareysato DTC waxay kasoo muuqan doontaa qaybta boostiga oo hadaan tusinayay mekanismkana waxaa waa fudaa doonaa waxaa gadan doontaa DTC for your .coin tokens DTC waxaad ku iibsan doontaa lagu dhahay lacagtii .coin-ka aad adiga heshay oo hadda anaga meeshaan garaacaynay wixii aad kasoo heshay aad DTC ku iibsanayay marka sii badsa marka hadda coins-ka aad heli karto waa marka coins-ka aad heli kartid sii badso si aan hadhuuti u ciishoonin hadda muddo ma qabanin kuwan laakiin waa ka gaarsiin kartaa waalidiin salaam